غناناي لحلانكي لقو يدي ندي سيه لحي الله تنكتشو مقالة مقدشو ee inta badan gobolada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabada lagu dabaaldegay 61 sano guradii ka soo wareegtay markii gobolada Waqooyi ay ku xoroobeen gumeystihii Ingiriiska oo ku beegnayd 26ka Juun ee sanadkii 1906kii shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa sanadkani si ka duwan sanadihii hore u maamusay maalinta 26ka Juun oo ah maalin ku weyn quluubta shacabweynaha Soomaaliyeed Wadooyinka caasimada ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay boqolaal dadweyne ah kuwaas oo xiran dhar ay ku xardhanayeen calanka Soomaaliya. Qaarkood oo shabeelo la hadla ayaa inooga warbixiyay drone-kooda ku aadan maalintan. Maasha Allah walaahi maasha Allah waa ku faraxsanahay maadaama ay tahay 26ka Juun waa loo dalbadayaa farxadeen inta lagu soo koobi karo. Walaahi maasha Allah ani waxaan farxad ahayn oo dareemay ma jiraan sareexa. Ilaa bishi koodeeda ilaa hadda qof is diyaarinaysaahay. Isku diyaarinaysay 26ka Juun insha Allah waxaan ugu soo xigo kooda luuliyey maanta walaal dareenkay lama soo koobi karo si aan farxadda walaalahayga Soomaaliyeed aw la qabsado waxaan oo imaaday degmada Yaqshid haddana waxaan joogaa dacsiis markay damaashad inaad boon dheeraa markay waxa uu maad inaad damaashado sabiro aagalgalo oo farxadda walaalahay la qabsado walaal 26ka Juun waqtiga xurriyadda ayna ku asteesan tahay aan waqti xurriyadda maalin joogin laakiin aad dareen ahaan waqtiga xurriyadda waa maalinta gumeysa ka qaadan xurriyadda markeen qof waliba in wadankiisa wuxuu leeyahay xaq u leeyahay inuu xurriyad oo calan sameesto hadda baa lag dagaynaa maanta 26ka Juun maalintii gobolada Waqooyi gobolada Koonfureed ay xurnimada qaateen insha Allah waan soo dhaweynaynaa dhalinyaradaana la dabaaldegaynaa anagana waa ku faraxsanahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabada xuska 26ka Juun oo lagu qabtay madaxtooyada ayaa ugu hambalyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed sanad gurada 61aad ee ka soo wareegtay maalintii xurriyadda gobolada Waqooyi Madaxweynaha oo qodobada ka jeedinaya munaasabadan ayaa soo bandhigay taariikhda halgankii xurnimadoonka dalkeena isagoo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada Waqooyi ku amaanay doorkoodii gobonimo u dirirka iyo isu doonta ummada Soomaaliyeed. Ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan caawa inaan u hambalyeeyo caawa waa habeen wanaagsan waa habeen farxad aad iyo aad u leh noah maxay yeelay waa 26 Juun oo aan nagu xurriyada qaadanay 1 July ee xaqiiqatiin waxa weeye 1906kii 26 Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummada Soomaaliyeed ay aad isugu soo baxeen beertii xurriyadda ee magaalada Hargeysa lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horeysay ciid Soomaaliyeed laga taagay waxa xusid mudan waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino waxyaabahan ka xasuusan waxaa ka mid ahaa abwaankii Allah u naxariisto oo hadda dubbe uu noo sheegay gabadhii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcade Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso iyo wuxuu tiriyey tix gabay ah xoogaa yar ayuu ka taabtay balaanna xoogaa yar aan ku daro wuxuu yiri saaxirkii kala guurnayay
سريو منوس قامو أن سيدو يهي إغنى كان سي كان سار محمد عبد الله فرماجو مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا أيها كل دردار من شعب كسوماليا إنه حجستان قبني مذوذا وذا جركو ذا إيسو يالكو ذا إيسوغ أولا لها قبل ذا وقوي وقو باقي إنه يهرمود النقضان من نماذا إيو ذا جركو أمد السوماليا باطني اللحدي جون أولا قسو كسو وريفت اللحدي يكو سنو كوني سغال بقولي اللحدي كي أو قبل ذا وقوي ريال طودي كقاتين إنجريس إيو قبل ذا كونفريت أو يجونا جولاي كودي دي كوني يسأل بقولي لحدن كي يدونا كقاطي حرية دادي حرية دي ويكوجولستين هدف كودي ويكوجولستين وحي كلو كوجولستين إلى كونفور يو وقوي أي مديا وكوجولستين وهي هايين هنتي ضد أفكار تودو أي أد وسرعيسه قنعيي ومدى الصوماليين إلى مدوبان قديشو idamaan gobolada Soomaaliya ayaa si weyn loogu qabtay xaflada kala duwan oo lagu weynaynayo maalintan qiimaha badan ee 26ka Juun marka aad joogto caasimada waxay indhahaagu qabanayaan calanka Soomaaliya oo lagu dhajiyay wadooyinka maqaayadaha goobaha fagaarooyinka ee dadku isugu yimaadaan tan ayaana ku tusinaysa sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu hanwayn yihiin midnimada bulshada Soomaaliyeed صفية إسماعيل عبد الله شبالة تيفي مقدشو بريمير وولت و أبليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذوين كبريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان قلين كرتا أديقو جوغا قوبتادا داد كان أكاونكا كولا هين بانكيك بريمير وآي اسكي ديوان قلين كران بريمير وولت دو كامدا إيا قناع سيادة كلا دوان أياد وحوغا إيبسان كرتا لعقاها وحبرشادا عافيماتكا كورونتادا أياد كوب بحين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri kara si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier